dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Suudaan Cali Kariti iyo laba shirkadood oo ka mid ah kuwa uu fadhigoodu yahay Ruushka oo uu ku eedeeyay inay wax u dhimayaan nabadda Suudaan. Mr. Karita ayaa ka soo shaqeeyay dowladdii xukunka laga tooray Cumar al-Bashir oo hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Suudaan taageersan. Kariti iyo saraakiishii hore ee taliskii hore waxay hadda caqabad ku yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho xabad joojin u dhexaysa ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, ayay waaxda maaliyaddu ku tiri hadal ay soo saartay. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Suudaan ayaa ka jawaabay oo ku tilmaamay cunaqabateynta mid calaamad sharafeed ah, sida ay ku waranta wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kale waxaa cunaqabateynta lagu soo rogay GSKR Fence Company oo ah shirkad fadhigeedu yahay dalka Suudaan, hanti dhowrka guud sheegay in loo isticmaalay wadiiqo kooxda RSF wax ku soo iibsadeen. Xamse Khadar Maxamed, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, Hargeysa. ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ووراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121